madaxweyne muuse biixi waxa uu aqalka somalilan looga arimiyo ku qaabilay madaxdhaqameedkii labaata kaa gaadhayay ee in muddo-aba nabadeyta u joogay caynaba madaxdhaqameedkaasi iyo madaxweynaha ayaa si weyn iskugu lafaguray xaalada cahiren ee ka taagan gobolka sool lafagur dheer kadibna madaxweyne biixi ayaa halkaasi waxa uu ka saaray siddeed suldaan oo ay magacyadoodu kala yihiin suldaan maxamuud guuleed mire suldaan daawuud maxamed suldan cabdiqaadir suldaan cawil faatax suldaan cabdiraxmaan jaamac dhawel suldaan xassan xaddi baade suldaan xasan suldaan cabdilaahi suldaan cabdiraxmaan iyo suldaan ismaaciil salaadiintani madaxweynuhu dirayna waxaa la filayaa in maalinta beritaah ay gaadhaan caasimadda dalka etoobiya ee adis ababa guddida madaxweynuhu saaray ee siddeeda suldaan ah markii madaxweynuhu uu ku dhawaaqayeyna waxaa jira salaadiin ayagu ka biyo-diiday oo doonayay in lagu daro guddidaasi qaarkood oo aan aniga lafdaydu la kulmayna waxa y sheegeen inaanay hadda hadlaynin balse ay arrintaasi jirto dhinaca laascaanoodna waxaa la filayaa in garaadada iyo weliba guddidii saddex iyo soddonka ahayd in ay kasoo kici ka timaan oo iyaguna ay u jihaystaan dhanka iyo addisababa dowladda dalka etoobiyana muddoba waxa ay waday siday iskugu soo jiidi lahayd amaba ay isku fahansiin lahayd xukuumadda somalilan iyo weliba waxgaradka laascaanood wixii warara ee kasoo kordha waa dhinaca addisababa iyo weliba guddiyada kale ee loo saarayba وحد كلاس و أعطوه تاني تلفيش